bayaan ka soo baxay dowladda federaalka oo looga hadlay dagaalada ka bilowday deegaano ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay guulaha ay gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee wada dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale tirada deegaanada ay la wareegeen maalmihii la soo dhaafay. War saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya isla markaana ay baahisay wasaaradda warfaafinta dalka ayaa lagu yiri ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa kooxda Al-Shabaab waxay ka xoreeyeen 20 deegaan oo ku kala yaala gobollada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halka inta howlgallada ay socdeen ciidanku ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare sida war saxaafadeedkan lagu sheegay. War saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubnaha ururka Al-Shabaab iyadoo la fulinayo aragtida dowladda ee ku aadan in guud ahaanba dalka laga saaro ururkaasi in ay si toosoo bilowdeen howlgallada xoreynta kuwaas oo ka bilowday gobollada ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana dowladdu sheegtay in kacdoonka dadweynaha oo kaashanaya dowladda ay deegaanadaasi durbaba la wareegeen qaar badan oo ka mid ah, iyadoo sheegtay in shacabku ay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka joogtada ee 15 sano ee lasoo dhaafay ay ku hayeen xubnaha ururka Al-Shabaab kuwaasoo iskugu jiray dilal xadgudubyo kale iyo sidoo kale in la baabi'iyo hantidooda isla markaana la abaabulo qaraxiyo galaafta noloshooda iyo maalkooda. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in xoreynta goobahaasi markii ay bilaabatay Al-Shabaab ay bilowday tacadiyo iyo aargudasho ay ku samaysay dadka deegaanka, iyadoo weliba dhibaatooyin kala duwan loo geystay dad rayada oo aan waxba galabsan kuna sugna qaybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. War saxaafadeedka dowladda federaalka waxaa lagu yiri ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo ka tirsan gobolka Hiiraan, kalena ah Beergadid, Bacda, Teedaan, Goobo, Baardheere, Tirashanle iyo sidoo kale Coomaad oo dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca dowlad goboleedka Galmudug waxay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen deegaanada kala ah Cadakibir, Maarsamage, Dhuumoodle iyo Cali Waliid oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dhinaca koonfurta ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamadu waxay la wareegeen deegaanada kala ah Madabuun, Ceel Lexley, Makiini, Hibaaq Daranle, Iskari, Qaniyiri, Boorami, Baaqi iyo Kayow oo dhammaantood ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto howlgalladan inta laga xaqiijinayo guud ahaanba in gacanta dowladda ay soo wada galaan dhulka ka maqan, iyadoo sidoo kale xaqiijisay in ay u mahad celinayso dadka deegaanka iyo garab istaagooda ciidamada dowladda. Xulan dhacda CBA Muqdisho.